kulan wanaagsan daawadayaal halkani waa hirhaaweyn kusoo dhowaada qodobada wararka u waaweyn soomaaliya iyo caalamka dadaallo la doonayay in lagu wada hadalsiiyo dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka puntland oo bilowday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya uu ka warbixiyey halka uu marayo shirka golaha wada tashaga qaran ee ka socday magaalada caasimadda ee muqdisho howlgal ka dhacay gobolka galgaduud uu lagu diloy xubno iyo sidoo kaleeto saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda shabaab qodobka dibadda ee warkeenaad ku daawo doontaana wuxu yahay ra-iisul wasaaraha isra-el oo shaaca ka qaaday inuu sii socon doono dagaalka ghaza qodobada waxyaabihii kale warkeena kusoo kordha ayaad ku daawo doontaan u diyaargarooba iyagoo faah-faasan aan ku bilaabey dadaalo la doonaya in lagu wada hadalsiiyo madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka puntland ayaa bilowday iyadoo markaasi rajo weyn laga qabo in dhinacyadu ay wada hadlaan waxaa bilowday kulamo lagu dhalinayo dadaalkii lagu gaari karo in wadahadal toos ah ay yeeshaan madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka puntland si looga gudbo kala aragti duwanaasho siyaasadeed oo labada dhinac markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeysay sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow kulamada socdo xubno ka mid yihiin dowlad goboleedyada galmudug iyo koonfur galbeed ayaa xooga saaraya sidii ay meelay ku wada hadli karaan ilaisugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda maamulka puntland si xal waara looga gaaray khilaafka taagan wararka soo baxaya ayaa sheegayain madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen uu la hadlay dhiggiisa maamulka puntland saciid cabdilaahi deni si looga midro dhaliyo dadaalada socdo madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdilaahi dene ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay wada hadal uula galo madaxda dowladda federaalk soomaaliya taas oo markaa si wax loo arka inay dhinacyadu markaasi dhexdhexaadinta wada ay u fududeynayso dadaalkooda dhexdhexaadinta islamarkaana ay suurtagal ay tahay inay wada farhiisaan madaxda dowladda federaalk soomaaliya eo sidoo kaleeto hogaanka sare ee maamulka puntland oo waayihii ugu dambeeyey uu dhexeeyey khilaaf siyaasadeeda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi barre ayaa ka warbixiyey halka uu marayo shirka golaha wadatashiga qaran iyaduo markaasi maalin ka hor shirkan uu ka baxay madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmedoobe ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi barre ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo shirka golaha wadatashiga qaran ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada caasimadda ee muqdisho kaas uu maalintii shalay ahayd uu isaga baxay madaxweynaha maamulka jubbaland uu dib ugu laabtay magaalada kismaayo ra-isul wasaare xamse ayaa sheegay inuu weli uu socdo shirka golaha wadatashiga qaran isla mar ahaantaana madaxdu ay ku jiraan latashiyo muhiim ah oo la xihiiraa qodobada qaar ayna soo saari doonaan go-aano rasmi ah shirka golaha wadatashaga qaran ee furmay labadii bishan oktoobar weli waa uu socdaa madaxda shirka ka qaybgalaysa waxaa markaasi ay ku jiraan latashiyo muhiim ah oo la xihiiraa qodobada qaar marka latashashadaasu ay dhammaadaan waxaa la soo saari doonaa go-aamaya sidoo kaleeto warmurtiyad rasmi ah ayuu yidhi ra-isul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdibarre waxuu sidoo kale uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha xukuumada soomaaliya in muddada y markaasi uu xilka hayey shirka golaha wadatashaga qaran in ay kulmeen sagaal jeer isla markaana kulamadaasi ay ahaayeen dhammaantood kuwo ahmiyad weyn u lahaa markaasi dowladnimada ayna kusoo dhammaadeen guul markaasi la taaban karaa isagoo si weyn sheegay in shirkana uu yahay mid daba socday shirarkii hore isla markaana guulo waaweyn lagu gaari doono ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in shirkan markaasi golaha wada tashiga qaran ee haatan ka socday muqdisho inuu guulow kusoo dhammaan doono waxaana xusid mudan in shirkan markaasi natiijada kasoo bixi doonto oo uu sheegay inay noqon doonto mid markaasi ka turjumeyso xaaladda dalka islamarkaana wax u tareysa guud ahaanba midnimada iyo sidoo kaleeto xaaladda hadda taagan ee dalka waxaa naga go-an midnimada iyo sidoo kaleeto qarannimada soomaaliyeed iyo in markaasi aynu ka fogaano wax kasta oo keeni karaa kala qeybinta dadka soomaaliyeed waxaa naga go-an in dalkan horay loo wado aan dib loo celin ayuu yihi ra-iisul wasaare xukuumada soomaaliya xamse cabdiberre gabagabadii ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay shacabka soomaaliyeed ilaalinta midnimada gobannimada qarinnimada soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto in laga fogaada wax kasta oo keeni karaa kala qaybinta dadka soomaaliyeed qaramada midoobey ayaa shaaca ka qaaday in saddex dhibic lix milyan oo markaasi ku nool gudaha soomaaliya ay wajahayaan gaajo aad u daran ugu yaraan saddex dhibic lix milyan oo qof oo soomaali ah ku nool gudaha waddanka ayaa wajahaya gaajo daran iyadoo la saadaalinaya in xaaladdu ay markaasi ay kasii dari doonto bilaha soo socda sida ay sheegtay hay-adda isku-xirka gargaarka qaramada midoobay ee u n oja hay-addu waxa ay markaasi warbixinteedii ku sheegtay in inta u dhexaysa oktoobar ilaa iyo deseembar ee dhammaadka sanadkan la filaya inay markaasi taradan ay koru kacdo afar dhibic afar milyan oo qof taas uu markaasi ugu wacan yahay rababka dayrta oo aan si fiican loo heli doonin iyadoo ay horay markaasi u jireen dhibaatooyin ka dhashay colaadaha fatahaadaiyo sidoo kaleeto daadad ka dhacay gudaha dalka iyadoo markaasi laga jawaabaya baahyaha bini-aadinimo ee sii kordhaya ayaa hay-adda u n oja waxay saddex milyan oo doolarka mareykanka e markaasi u qondaysay sanduuqa markaasi waxqabadka degdega ah ee qaramada midoobay si wax looga qabto barakaca ay sababeen dagaalada ka socday gudaha soomaaliya maalgelintan ayaa ujeedadeedu ay tahay in si degdega markaasi loogu gurmado dadki ay sameeyeen rabshadaha iyo sidoo kaleeto barakaca isla markaana ay suurtagalay tahay in abaaraha markaasi hadda la saadaalinaya ay sii saameeyaan noloshooda xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxdaa-shabaab ayaa lagu dilay howlgal gaar ah oo ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka galgaduud warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo xalay sakdi dhexe ciidamada kumaan dooska soomaaliya ee danab ay ka fuliyeen deegaanka gariile oo ka mid ah markaasi deegaanada hoostaga degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud warar qoraal ow kasoo baxay dowlada soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay ilaa iyo toddobaiyo labaatan xubnood oo isugu jiraa horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdashabaab howlgalkan iyo ciidamada dowladda soomaaliya waxay ku dileen toddobaiyo labaatan ka tirsan al-shabaab kuwaas oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad sida warbaahinta ciidamada qalabka sidee ay u sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa lagu yiray qoraal kasoo baxay dowladda federaalk soomaaliya haddii lasoo dhaafa ayey ahayd markii ciidamada dowlada soomaaliya u kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah howlgal ceriya dhul ah markaasi ay ka fuliyaan deegaanada kale ah bidda ciise iyo sidoo kaleeto galila oo hoostaga degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud halkaasoo lagu dilay konton xumnood oo ka mid a dagaalamayaasha kooxda shabaab ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa si aada u kordhiyey muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallada ka dhanka kooxda shabaab ee ka socda inta badan gobollada dalka waxaana xusid mudan in howlgalladaasi kooxda lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen markaana aqbaaraadka dibadda ra-iisul wasaaraha israa'iil ayaa ku tilmaamay ololaha militari ee socda muddo sanad ah inuu yahay howlgal muqadas ah oo sii socon doona ilaa iyo inta markaasi juritaankooda uu katar uu ku jiro binyamin netanyahu ra-iisul wasaaraha isra'iil ayaa sheegay in howlgallada socda kasa lubnaan iyo sidoo kaleeto meelo kale oo gobolka bariga dhexa a ay tahay inaan la joojin doonin waxaana uu sidaa uu sheegay in muhiim ay tahay inuu weli uu qabyo u, u yahay dagaalkaasi isla markaanuu sii socon doono hadalkan ayuu ka sheegay khudbadu ka jeedinayay telefishinka dalkaasi gabagabadii xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay weeraradii khasaaraha badan dhariyey ee xamaasay ku qaaday israa'el toddobadii oktoobar sannad ka hor waxaa jira duqeymo kale oo dhanka cirka ah oo lagu qaaday bartilmaameedyada xesbulla ee ku yaalla caasimada lubnaane bayruud dhinacooda kooxda ay taageerta iiraan ayaa in ka badan boqol gantaal waxay ku rideen israa'eil maalintii isniintii ee shalay ku beegneed inta badan waxay israa'iil ay sheegtay inay qabatay gantaalladaasi hase yeeshee warbaahinta maxalliga qaarkood ayaa welinaya in gantaallada markaasi kooxdu ay tuurtay ay qaarkood ay gaareen bartilmaameedyadii muhiimka <muchos> ah taasu si wiyn markaasi looga digay isla markaana muujinaysa in weli kooxdu ay awoodu u leedahay inay weeraro ay ka geysato guaa gudaha talaafif guud ahaana daawadayaal intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkii ugu waaweynaa soomaaliya iyo caalamkai hiraaweyn intaynu warkaan warkiisa kalenu dib ugu kulmi doono waabada wararka hiraawenoodale sidaa iyo nabadgelyo bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya balas kaasoo aad ka heli kartid nus dr ilaa iyo ontonrhadaba ma camil ku shuba nusdor oo hel gp oo ay la socoto aqiiqo iyo tonfariin qoraaleed kusubo oo hel gp oo ay la socoto aqiiqo iyo tonfarin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shubo aba doar oo hel gp oo ay la socto oaiiqo iyoqariinqoraaleeduubo تحياته من جي بي إي بر او اي لا لح بقلو دقيقه يلا فريق sidoo kale macaamiil ku shubo toban dolar oo hel soon gb oo ay la socoto kuniyoabo boqo oo daqiiqo iyo sadex boqol farin qoraaleed ku shubo abaatan dolar oo hel todobaatan g p oo ay la socoto abakun iyo aar boqol oo daqiiqo iyo saddex boqol sms sidoo kale macaamil ku shubo contondar oo hel boqoyootongp oo ay la socoto ix kun oo daqiiqo iyo adde boqol smsadeegakafawaxaad wa uga shuban kartaa eahab xidig hal ir hal aari reseller xidig axoaa ges shirkadda isgaarsiinta somten oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya saro leh misna laysku halleyn karo